assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulan wacandaa wadayaal ku soo dhawaada warka telefishinka somnews t v warka waxaa soo jeedinaya anigoo ah xasanka ahiya qodobada warka aad ku dahan doontaanna waxaa qaybka midowda murashaxiinta xilka madaxweyne ee soomaaliya oo shir jaraa'id muqdisho ku qabtay ayaa waxa ay tilmaameen in mar kale dibadbaxyo waaweyn ay ka dhigi doonaan qaybo ka tirsan gobollada dalka oo ay ugu horreyso magaalada caasimadda ee muqdisho xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa war ka soo saaray rabshadihii ka dhacay magaalada caasimadda ee muqdisho dowladda jabuuti ayaa ciidamo hor leh waxay u soo dirtay gudaha soomaaliya maayar xigeenkii degmada laascaanood ayaa gebi ahaanba ka baxay xisbiga kulmiye waxaana uu ku biiray xisbiga mucaaradka ee waddani qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ayaa waxay hakiyeen duulimaadadii tooska ahaa ee ay ku imaan lahaayeen magaalada muqdisho guddoomiyaha gobolka sool iyo guddiga covid-19 ee somaliland ayaa awaamiir ka soo saaray xaaladda gobolka sool ee la xiriirta caabuqa faafa ee covid-19 afhayeenkii kaatumo oo ku sugan dalka dibaddiisa ayaa telefishinka somnews t v waraysi uu siiyey waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku geedaaman geedisocodka siyaasadda soomaaliya wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka sool ayaa waxa ay kala dirtay howlwadeennada caafimaadka ee gobolkaas shirkadda isgaarsiinta somtel ayaa adeeg cusub waxay ku soo bandhigtay magaalada caasimadda ee muqdisho barakacayaal deegaansanaya deegaano ka tirsan gobolka cayn ayaa waxaa loo sameeyey biyodhaamin maxkamad ku taalla dalka indiyana waxa ay soo saartay xukunno kala duwan qodobadaasi qodobo kale u diyaargarow